وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu kitaabka munazalka wax badan ku soo celceliyey qisooyinka nebiyaalka iyo dadkii hore. taa waxaa loola jeedaa dadku inay kuwaana qaataan qisasta iyo waxyaabaha dhacayna ay u noqoto cibro ay ugu dhowaadaan ilaah subxaana wa tacaala, inay uga sajroomaan oo ay uga haraan xumaanta iyo waxyaabaha la diiday, ay mar kasta ku dadaalaan wuxuu rabbi amray, inay garab istaagaan, difaacaan, kuna dhaqmaan diinta islaamka sida ayuu ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. galabta haddii ilaah yidhaahda waxaan wax ka tilmaami doonaa qisadii nebi saalex calayhi salaam. nebi saalex wuxuu ka mid yahay nebiyaasha alla uu soo diray oo loogu talagalay adduunka in looga tirtira shirkiga iyo gaalnimada, ilaahooda loogu xiro subxaana wa tacaala. qof walba waxaa waajib ku ah mar allaala markuu qisada wax ka ogaado ama uu ka dhagaysta inuu ku dadaalo ku dhaqankeeda. nebiyaasha inuu arka dhibka iyo rafaadkay u soo mareen halganka diinta, sida ay dadka u gaarsiinayeen dantooda gaarka ahna inay ka hormariyeen danta guud. mar walba inay aad ugu dadaalayeen sida dadka ay uga bixi lahaayeen gaalnimada, sida ilaahay loogu xiri lahaa subxaana wa tacaala, hordadooda iyo hergelmadooda inay uga tageen. mar walbana ay ku dadaalayeen adduunku inuu ku soo haro dad kelimada tawxiidka qira oo mushrikiin aan markaa ahayn. waayo nebi walba oo la soo dira sababta loo soo dirayo waxay ahayd dadka inay ilaahay caabudaan, daaquudkana ay ka fogaadaan. wax walba oo la caabudo ilaahay kayrkiis inay ka tagaan. waxaad arkaysaa nebi walba oo la soo diro oo qoomkiisa loo soo diro inuu dhahayo an icbudullaha, ilaahay caabuda, inuu dhahayo rabbigiin ka dambeeya, inuu dhahayo ilaahay aan alla ahayn ma jiro. nebi walba oo la soo diro oo qoom loo soo diro oo ummadiisa u yimaada wax kale ma dhahayn. ugu horayntii hadalka ugu horeeya ee uu ku hadlayeyna wuxuu ahaa inuu dhaho war qoomkeeyow icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah alla ka soo haray oo kayrkiis ah ma jire, ilaahiina caabuda. war rabbi keligiis waxdaaniyada u qira, waayo ujeeddada dadka loo khalqay waa inay ilaahay waxidaan, waa inay ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala. koonku ma laha laba ilaah iyo wax ka badan, hal ilaah oo keliya ayuu leeyahay. allahaas oo adduunka idin keenay, sababta uu idin qalqay jinni iyo insiyow wax kale ma aha, waa inaad ilaahay caabudaan oo loola jeedo inaad ilaahay waxidaan subxaana wa tacaala. haddaba reer samuud waxay ahaayeen qabiilo mashhuur ah, caana oo lagu magacaabo samuud, oo loogu magac daray jadkooda ama awowgood samuud ah. waxay ahaayeen ayaa la yidhi carab oo min alcaarida ka mid ah, waxayna deganaayeen xijriga kaasoo u dhaxeeya xijaas iyo tabuuk. rasuulku mar allaala markii uu soo maray asagoo u socda tabuuk, asaga iyo intii la jirtay oo muslimiinta ahaa, mar allaala markii ay soo gaareen diyaartii ay samuud deganaayeen, rasuulku wuxuu yidhi ha u gelina kuwan mucadabiintee la cadaabay, kuwaan cadaabka uu ku dhacay ha u gelina ilaa idinkoo oynaya maahane. maca daalika cimaamadiisa ayuu madaxa ku duubtay nebiga, si degdeg ah oo orod ah ayuuna markaa u maray. ha gelina ayuu yidhi ilaa idinkoo baakiin ah maahane, war haddaad oohinayninna is-oysiiya. sidaa ayuu nebigu socodka u dedejiyey sala allahu calayhi wasalam. marka meesha ayay deganaayeen oo tabuuk iyo xijaas markaa u dhaxaysa. waxay ahaayeen qoom yimid ama joogay reer caad gabaashood, wa kaanuu yacbuduuna alasnaam,
waxay ahaayeen kuwo asnaamta caabuda, shirkiga iyo gaalnimada xoog ugu dheer, ilaahay waxyaabo kale la caabuda. intaa ka gabaal ayuu alla u soo diray nin ayaga ka mid ah, waa addoonkii alle iyo rasuulkii alle ee saalix ahaa. wuxuu ugu wacay cibaadada ilaah keligii subxaanahu wa tacaala, inaysan waxba u shariig yeelin rabbi, oo keligiis waxdaaniyada ay u qiraan. mar allaala markuu u yimid ayuu u sheegay inay ilaahay caabudaan oo keligiis ay caabudaan, waxna aysan cibaadada ula shariig yeelin, inay ka siibtaan oo ay ka baxaan asnaamta iyo andaadiya waxyaabaha rabbi ka soo haray ee la caabudo. intaasoo dhan inay joojiyaan oo ay rabbigood keligiis waxidaan, waxna aysan u shariig yeelin. koox ayaa rumaysay, koox badan oo ayaga ka mid ahna markaa way beeniyeen, waxayna ku qaabileen ama ay kala hor yimaadeen ayaa la yidhi aflagaada iyo xumaan. ficil iyo qowl labadaba ah waxayna sigeen inay asaga dilaan, waa saalix laf ahaantiisa. mucjizada la siin doono oo hadhow aan arki doonnay hasha ahna inay dilaan ayay markaa ku talagaleen. intaa ka gabaal ayuu ilaah asagoo tilmaamaya ama qoomkaa nooga sheekaynaya wuxuu yidhi wa ilaa tamuuda akhaahum saalixa. reer tamuud waxaan u dirnay walaalkood saalix ahaa, nebi saalix ayaan u dirnay reer tamuud. qaala yaa qawmi icbudullaha, wuxuu yidhi qoomkeeyow ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah kayrkiis ah ma lehee, idinma sugnaanin ilaah asaga ka soo haree waxaan aad caabudaysaan oo asnaamta iyo dhagxaantii waxyaabaha rabbi ka soo haray ah joojiya, war qoomkeeyow rabbigiin caabuda. qaala yaa qawmi, qoomkeeyow ayuu yidhi ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah kayrkiis ah markaa ma lihidiin, qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum, waxaa bayino idinkaga timid rabbigiin xaggiisa. rabbi ayaa wanaag iyo qiimo iyo sharaf idin yeelay, nebi ayuu idin soo diray. maca daalika hadhow ayay codsan doonaane wuxuu kaloo yidhi haadihi naaqatullaahi, tan hal ilaahay waaye, lakum aaya, idinkay calaamad iyo astaan iyo aayad idinkugu sugan tahay, ee fadaruuhaa ta'kul fii ardillaah, war isaga taga oo dhaafa, war faraha ka qaado oo dhib ha gaarsiinina, ha iska cunto oo ha daaqda ilaahay arladiisa. qofay wax ka rabto iyo ciday wax uga baahan tahay ma jirtee, fadaruuhaa, ka taga ayuu yidhi, ha daaqdo oo ha cunto arlada ilaahay. walaa tamasuuhaa bisuu'in, wax xumaana ha ku taabanina, oo haddaad xumaan ku taabataan cadaab aliim ah oo xanuun badan markaa uu idin taabto. war sidaa ha yeelina, waa calaamad ilaahay, wax dhibaato ah ama wax mashaakil ah ha gaarsiinina, hadhow waxaa idin qabanaya cadaab xanuun badan. ee wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi caad, waxaad xustaan wakti alla uu idinka dhigay kuwa khaliif ah oo bedelay oo arlada yimid reer caad gadaashiisa, oo idinkana uu idin dejiyey arlada idinkoo ka samaysanaya meelaheeda sahlan qowlado iyo sarar. waxaad ka qoraysaan buurbuuraha xaggooda guriyo. fadkuruu aalaa allaahi, war qoomkeeyow xasuusta nimcooyinka ilaahay, qoomkeeyow xusa nimcada alle, oo walaa tacsaw fi lardi mufsidiin, arlada ha fasahaadinina, arlada ha ku soconina idinkoo mufsidiin ah. nebi saalix qoomkiisa sidaa ayuu u waaniyey, habkaa ayuu wax ugu sheegay, nimcada alla inay xusaan ayuu xasuusiyey. qoom ayaa ayaga ka horeeyey oo la baabi'iyey, sababta loo baabi'iyey waa macaasi iyo shirki, waa waxa ay hadda kuwaa ku sugan yihiin oo kaley ku sugnaayeen. war dadka noocaas ah oo la baabi'iyey ayuu ilaah khaliif idinka yeelay oo idinka reebay oo arlada laydin dejiyey. war nimcooyinka alla xusa qoomkeeyow, fadkuruu aalaa allaahi, ilaahay nimcooyinkiisa xasuustoo arlada ha fasahaadinina. markuu sidaa u waaniyey jawaabtay bixiyeen, fiiri, qaala almala'u aladiina istakbaruu, intii mala'da ahaa waa intii madaxweynta ahaa, waxay mala' ku noqdeen waa sharta, waxay ku madaxweynaadeen waa xumaanta.
waxay mala u noqdeen waa dad aan xaq ka rabin. sidaa darteed ayaa akhyaartii qiimaha iyo wanaagga badneed ee akhyaarnimada wanaagga lagu yaqiinay ma aheene mala ayuu alla ku magacaabay subxaana wa tacaala. sababtu waxay tahay dadka ayay ka muuqdeen, indhaha ayay buuxinayeen, laakiin nasiib wanaag waxay noqdeen dad sharta mala iyo khaliif ku noqday. waxay dhaheen waa intii isweynaysiisay oo qoonkii saalix ka mid ah in allaala inta mustadcafiinta ah ee tabarta darnayd oo liman aamana minhum intii rumaysay oo ayaga ka mid ah waxay ku dhaheen ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbi. war ma wa ogtihiin saalix inuu mursal yahay, mid la soo diray oo rabbigiis xaggiisa laga soo diray maad aaminsan tihiin? waxay sidaa ku dhahayaan waa dadkii mustadcafiinta ahaa liladiina istudcifuu, waa intii la daciifsaday oy ayagu u arkeen inay ka liitaan. weliba kama liitee ayagaa saa u arkay waa liman aamana minhum intii ayaga alla aamintay oo saalixna rumayso ayaga ka mid ah ayay la hadleen ayagoo raba inay diinka ka tashwiishiyaan oo xumaato ay ka geliyaan oo ay u xumeeyaan oo waxa ayaga ay haystaan uga dhigaan wax fiican. ayay dhaheen saalix ma u ogtihiin inuu rasuul la soo diray oo rabbigii xaggiisa laga soo diray uu yahay? say ku dhici kartaa saalix inuu nebi noqdo? ayaguna hadal kooban oo wanaagsan oo qiimo leh ayay siiyeen. qaaluu innaa bimaa ursila bihi mu'minuun, anaga in allaala inta lala soo diray iyo waxa lala soo diray kuwa aaminsan oo rumaysan ayaan nahay ayay markaa dhaheen. jumlo ahaan ayaan u rumaynay, hanoo kala qaadqaadina, saalix nin xun hanooga dhigina. wax walba waxay ahaadaanba oo rabbi xaggiisa uu ka keenay oo lala soo diray anagu waa rumaynay. qaala aladiina istakbaruu, intii isweynaysiisay oo kibir ka badnaa oo xaqdiidayaasha ahaa, ilan kibirka mar walba dadka ku sugan ayaan ogolayn oo diidan inay nebiga rumeeyaan iyo ambiyaasha iyo xaqa iyo diinta inay raacaane. kuwii isweynaysiiyey waxay dhaheen innaa biladii aamantum bihi kaafiruun, annagana wax allaala waxaad idinka aaminteen iyo wax allaala waxaad rumayseen kuwo kaafiriin ah oo markaa ku kufriyey oon ogolayn ayaan nahay. saasay ayaguna dhaheen waa in allaala intii mutakabiriinta ahaa oo isweynaysiisay oo xaqa diiday oo diiday inay fuliyeen amarkii iyo wixii uu la yimid nebi saalix calayhi salaam. haddaba sidaa ayay markaa u kala qaybsameen. ilaahay asagoo tilmaamaya nebinimadiisa iyo inuu nadiir yahay oo loo soo diray qoomka iyo sida ay ku qaabileen ayuu yidhi kadabat hamuudu binnudur. hamuud waxay beenisay nudurtii, digniintii iyo digayaashii ayay beeniyeen. nebi saalix ayay beeniyeen, laakiin wax allaala wixii digayaal ahaa oo digniin keenay oo dhan ayay beeniyeen. sababta waxaa loola jeedaa oo nudurtii oo dhan ay u beeniyeen hal nebi qofkii beeniya ayaa wuxuu la mid yahay asagoo nebiyaashoo dhan beeniyey. ilaah wuxuu yidhi hamuud nudurtii ayay beeniyeen. nebi saalix ayaa loo diray faqaaluu abasharan minaa, waxay dhaheen bashar iyo aadami annaga naga mid ah waaxidan oo keliya miyaa natabichu raacaynaa? hal bashar oo annaga naga mid ah sida aanan soo bani aadam u nahay oo kale u ah maan raacaynaa? innaa idan la fii dalaalin wa sucur, anagu waktigaa haddaan sidaa yeelno oo aan raacno saalix waxaan nahay kuwo waali iyo baadiba markaa ku jira. dad fiican mabanihiba, caqligeenna mid wanaagsan ma aha haddaan raacno bashar annaga naga mid ah oo keliya oon qiimo lahayn oo weliba liita. sidee u raacaynaa ayay dhaheen haddaan raacno kuwa baadi iyo waali ku jira ayaan nahay. ayagoo risaaladiisa duraya ayay dhaheen aulqiya dikru calayhi min baynina, asagoo dhexdeena ah miyaa dikriga iyo waxyiga iyo diinka lagu soo dejinaa? qof kale oo ka qiimo badan oo ka wanaagsan saalix miyaa la waayey asagoo weliba beenkeena ah? waxay ula jeedaan say ku dhici kartaa dad akhyaar ah oo wanaagsan oo sharaf leh ayaa joogee say ku dhacday in asaga dikriga lagu soo dejiyo?
alqiya adikru calayhi min baynina, asagoo beenkeena ah miyaa dikriga lagu soo dejiyaa oo waxyiga lagu soo dejiyaa? bal huwa kadaabun ashir, iska dhaaf saalix inuu run sheego, nebinimada uu sheeganayo inay runtiis tahee waa kadaab iyo been badana shar badan ayay dhaheen, ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. say ku dhici kartaa in lagu soo dejiyo waxyiga? say ku suuroobaysaa in lagu soo dejiyo dikriga? maca daalika suuragal ma ah asagoo beenkeena ah in markaa lagu soo dejiyo. wax badan ayay sidaa dhihi jireen mushrikiinta maka markii nebiga loo soo diray. ilaa nebigu waxay marka hore u aaminsanaan jireen inuu yahay nin runlow ah oo haddana amiin ah oo ammaano badan, nin xaq iyo wanaag ku socda, nin sharaf leh oo cizi leh ayay ku tilmaami jireen. mar allaala marka diinka lagu soo dejiyey ayay diideen xaqa iyo arrimooyinka kale ee loo tilmaamayo oo dhan iyo waxyaabaha loo sheegay oo dhan ayay inkireen, sida ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. walamaa jaa'ahum alxaqu, mar allaala markuu xaqii u yimid nebi moxamed uu qur'aanka u keenay, qaaluu haadaa sixrun, waxay dhaheen midkan sixir waaye wa innaa bihi kaafiruun, annaguna waxaan nahay sixirkan kuwa markaa ku gaaloobay oo markaa ku kufriyey. waxay kaloo yidhaahdeen lowlaa nuzila haada alqur'aanu, qur'aankan maxaa loogu soo dejin waayey calaa rajul dushiisa oo min alqaryatayni cadiim, labada qaryo mid ka mid ah jooga, rajulkaasoo cadiim ah oo sharaf leh oo qiimo leh, maxaa loogu soo dejin waayey? ilaahay yatiimkii abi taalib qofaan ahayn ma waayey? maxaa dhacay oo midkan maskiinka ah oo mahiinka ah oon xoolaha lahayn loogu soo dejiyey waxyiga iyo diinka? ayay dhaheen waqaaluu lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey qur'aankan hadduu qiimo leeyahay, sharaf leeyahay, haada alqur'aanu calaa rajul korkiisa oo labada qaryo mid ka mid ah jooga, labada qaryo mid ka mida jooga, maxaa loogu soo dejin waayey daa'if iyo maka ayay ula jeedaan ama qaryo kale? laba nin oo gaalada ah oo weliba gaalanimada ku madax weynaatay, labadaas mid ka mid ah ayagaa abwaane ah, ayagaa kaaba qabiilo ah, ayagaa cadiimiin ahoo waaweyne, maxaa loogu soo dejin waayey? sidaasay markaa dhaheen. ilaah wuxuu ugu jawaabay ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ayaga maa qaybinaya raxmada rabbiga, naxariista rabbiga iyo nebinimada qofka uu u dooranayo ika maa qaybinaya? naxnu qasamnaa baynahum, anaga ayaa ah kuwa beynkooda qaybiya maciishadooda iyo noloshooda xagga adduunka, qaarkood ayaan qaarka kale ka kor qaadnay xagga darajada, sababtuna waxay tahay in qaarkood qaarka kale uu ka samaysta sukhriya. waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun, naxariista rabbiga ayaa ka khayr badan waxay jamcinayaan. labadaa nin waxay ku tilmaamayaan xoole inay leeyihiin, aseedooyin iyo beere inay qabaan, inay yihiin dad madaxweyne ah oo dadka qabiilada ugu sarsareeya. maca daalika naxariista rabbi ayaa ka khayr badan, nebinimada iyo risaalada oo dadka u doorta ayaa ka khayr badan mima yajmacuuna, wax allaala wax ay jamcinayaan oo xoolo ah oo wanaag ah oo sharaf ah iyo waxyaabaha ayagu ay tilmaamaan. xaalada noocaasi waxba kama jira saalix. saas oo kale ayay dhaheen aulqiya dikru, ma waxyigaa lagu soo dejiyaa asagoo dhexdeenna ku jira? balse waa kadaab beenlow ah oo shar badan. ilaah wuxuu yidhi sayaclamuuna hadan, beri ayay ogaan doonaan qofka kadaabka ah ee beenta badan ee markaa sharoolaha ah inuu saalix yahay iyo inay ayagu yihiin ayay ogaan doonaan. sidaa darteed saalixow sabir oo diinta gaarsii oo ha ka istaagin oo mar walba xaqa iyo sida uu yahay markaa u sheeg, ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. haddaba nebi saalix sidaa ayuu u watay hadafka iyo ujeeddada lala soo diray. ilaan ujeeddadiisu ma ahayn haddii la caayo inuu iska joogsado, haddii wax laga sheego inuu diinka ka gaabsado, haddii la dhibo inuu waxyaabaha naftiisa fiiriyo, laakiin mar walba ujeeddada laga lahaa waxay ahayd inuu xaqa dadka gaarsiiyo dhib walba oo soo gaara, inuu diinta dadka u sheego wax walba oo laga sheego, in diinta dadka iyo waxdaaniyada alla uu
uu ku xiro dhibaato kasta oo markaa soo gaarta. ilaahay wuxuu yidhi oo kale wa ilaa hamuuda akhaahum saalixa, hamuud ayaan dirnay oo walaalkood saalixa ayaan u dirnay. wuxuu yidhi qoomkayow ucbudullaha, qaala yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah kayrkiis ah idinma sugnaanine. ilan marka ugu horaysa dadka tawxiidkaa laga dhaadhiciyaa, ilaahay ayaa lagu xiraa subxaana wa tacaala. ayagoo mushrikiina salaada waxay u anfacaysa ma jiro, ayagoo mushrikiina inay dadka diinka gaarsiiyaan wanaag ma aha, ayagoo mushrikiin ah oo rabbigood u shariig yeelaya inay sadaqa la baxaan ma aha. laakiin arrinta ugu horaysa ee bani aadamka loogu talagalay in la gaarsiiyo waa waxdaaniyada ilaahay, waa in laga bixiyo addoonnimada ay addoommadu addoommo u yihiin, loona bixiyo inay rabbi addoommo u noqdaan subxaana wa tacaala. kelimada tawxiidku waa asal iyo aasaas, waa dacwada meesha ugu horaysa ee laga bilaabo. nin ayuu nebigu u diray yaman, markaasuu yidhi waxaad u tegaysaa qoom ahlu kitaab ah, shayga ugu horeeya ee aad ugu wacaysa ha ahaado inay ilaahay waxidaan, ha ahaato inay kelimada tawxiidka qiraan, ha ahaato inay dhahaan laa ilaaha ila allah, waayo waa shayga ugu horeeya ee islaamka lagu soo galo. laa ilaaha ila allah oo iska dheh keliya ma aha, macnaha waxaa loola jeedaa alla xaqnimo lagu caabudo, oo amar laga qaato, oo laga cabsado, oo la tala saarto, oo loo nadra ma jiro ilaa ilaaha xaqa ah maahane. asaga keligiis ayaa iskale xaraamayntii xalaalaynta, asaga ayay u sugnaatay amargoynta, maamulka kulli asaga iskale. macnaha waa sidaa. war dadka ka dhaadhiciya koonku inuu ilaahay leeyahay, war orod ayuu yidhi oo qoomkaa u tag, waxaad u sheegtaa kelimada tawxiidka, waxaad bartaa rabbi subxaana wa tacaala, war ka bixi waxa ay ilaahyaha ka dhiganayaan, war koonkoo dhan inuu ilaahay alla ka yahay u sheeg, war asaga in lagu caabudo in loogu talagalay u sheeg. markay arrintaa kaa ogolaadaan oo arrintaa ay kaa adeecaan oo hadalkaa ay kaa yeelaan ka gadaad, waxaad u sheegtaa in waajib looga dhigay korkooda 5 salaadood habeen iyo maalinba, 24 saacba inay 5 salaadood dukadaan. hadday kaa aqbalaan oo ay kaa yeelaan oo arrintaa ay kaa ogolaadaan, ayuu yidhi nebiga, waxaad u sheegtaa in sadaqo ama zake korkoodu ay waajib ku tahay, haniyaalkooda iyo dadkooda taajiriintaa laga qaadaayo, ka gadaalna fuqaradooda lagu celinaayo. taa u sheeg ayuu yidhi, oo ilaah subxaana wa tacaala inuu korkooda sadaqa ku yeelay, sadaqa in waajib looga dhigay laga qaadayo taajiradooda, intaa ka gadaalna fuqaradooda lagu celinaayo. intaa hadday kaa yeelaan iska ilaali, oo waxaad iska jirtaa maalkooda kan u qiimaha badan leh. marka sakada aad ka qaadaysa neefka geela midka ugu weyn ha ka qaadin, lo-da midka ugu jira moorada ha ka bixinin, ariga saasoo kale. maca daalika islaamku waa mid cadaalad ah oo xaqa iyo toosnaantii cadaalada ku socda. iska ilaali ayuu yidhi nebiga maalkooda midka ugu karaamada badan, midka ugu weyn, midka ugu qiimaha badan iska ilaali. bacdamaa midka ugu weyn aan lagaa qaadayn, adigana ka dhimo raba ee liita ee daciifka ha bixinin, ee midka dhexdhexaadkaa markaa bixi. sidaa ayuu nebigu yidhi, iska ilaali maalkooda kan ugu qiimaha ama karaamada badan. waxaadna ka cabsataa axadka madluumka ah ee la garbaraystay ee la dulmiyey inkaartiisa, waayo asaga iyo ilaahay xijaab uma dhaxeeyo. asi iyo ilaahay wax xijaaba oo u dhaxeeyaa markaa ma jiro. sidaa darteed ayaa nebiyaalka kulli waxaa marka ugu horaysa dadku ay amraan oo ay u sheegaan kelimada tawxiidka. saalix markii la soo diray wuxuu yidhi, yaa qawmi, war tolkeeyow ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, caabuda ilaahay ka soo haray ma jire. asaga ayaa arlada idinka amaamuday oo dhulka idinka qalqay, dhulka ayuu idinku abuuray ama idinka qalqay, waa idinku cimri siiyey intii laydinku talagalay, ee fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, intaa ka gadaal xaggiisa u soo noqda, ina rabbii qariibun mujiib. rabbigay waa alla qariib ah oo mujiib ah. ilaahay waa alla dhow subxaana wa tacaala.
addoommadiisa waa u dhow yahay, haddana waa mujiib oo waa ka ajiibaa baryaha. camalka saalixa ah waxa wanaagsan ay sameeyaan ee qoomkayow ka faa'iidaysta. allaha caabuda aan idin leeyahay waa allaha idin khalqaye, waa midka arlada idinku abuuray, waa midka idinku cimri siiyey. war asaga istikfaar weydiista, qaladka iyo dembiga idinka dhacay ka soo noqda, asagaa cafiye. rabbiyowna cafiye dhaha, fastakfiruuhu dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi inta ka gadaal towba keena, asaga u soo noqda, xumaanta iyo waxyaabaha kale ka soo rujuuca. ina rabbii qariibun mujiib, rabbigay alla qariib ah oo dhow ayuu ahaaday. addoommada aad iyo aad ayuu ugu dhow yahay, inay dhawaashaha uu dhow yahay ay ka faa'iidaystaan ayaa loogu talagalay. nin acraabiya ayaa nebiga u yimid, wuxuu dhahay rasuulkii allow, markaan alla baryaayo ma qayliyaa oo ma iga dheer yahay? oo ilaahayow maan dhaha oo xog maan u qayliyaa, mase tartiib ayaan alla u baryaa oo waa ii soo dhow yahay subxaana wa tacaala. markuu sidaa yidhi ayuu ilaah soo dejiyey, waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadayda haddii cannii xaggayga ay iga kaa weydiiyaan, hadday ikaa weydiiyaan oo ay ku dhahaan rabbigeen ma noo dhow yahay, oo baryaha si tartiiba maan u barinaa mase waa u qaylinaa? waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, anigu waa u dhowahay ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. aniga qariib ayaan ahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waa ka ajiiba baryootamaha iyo midka baryootamaya baryihiisa. waa goormee? idaa dacaani, hadday ani itoogaan, hadday i baryaan ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. aniga mid qariib ah oo u dhow ayaan ahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. hay ajiibaano, amarkayga ha qaataano, intaa ka gabaad ayay mudan yihiin inay markaa toosaan ama ay markaa hanuunaan. sidaa darteed baryaha rabbi xaggiisaa loogu talagalay. ina rabbii qariibun mujiib, rabbigay alla qariib ah oo haddana mujiib ah oo ducada ka aqbala dadka ayuu ahaaday. nebi saalix qoomkiisa sidaa ayuu u waaniyey, waxa uu u sheegay waa inuu ilaahay ku xiro. wuxuu baray allaha khalqay ee cimri siiyey, dembiga u dhaafa inuu asaga yahay, xaggiisa ay u soo rujuucaan, allana uu u dhow yahay. baryaha iyo ducadana uu markaa ka aqbalo. jawaabta ay bixiyeen fiiri, qaaluu yaa saalixu, waxay dhaheen saalixow, qad kunta fiinaa marjuwa, waxaad ahayd oo dhexdeena aad ka ahayd arrintaa mid laga rajeeya qabla haada. arrintan inaad soo wado horay ayaan kuu ogeyn. markaad bilowdayba masaajid aadka, marka aad bilowday waxaan hala joojiyo, marka aad bilowday oo tolkaaga hadallada aad ku bilowday waxaan inaad la soo bixi doonto waa rajaynaynay, waxaan ahayd kuwa rajeeya qabla haada. arrintan aad la timid horteed ayaan u malaynaynay arrintan inaad la imaanayso. waa sida dadka gobolka mida maanta ay tilmaamaan ama ay ku dhahaan qofkii markaa xaqa u sheega oo dhaha waxaan joojiya, war qubuurtaan aad ku dawaafaysaan joojiya, sharabada aad ku xiranaysaan dhaafa, turaabtii carada aad ka qaadanaysaan hadday islaamihiina dhali waayaan aad siinaysaan joojiya. waa hadallada ay ku jawaabaan oo ay dhahaan waa malaynaynay arrintan inaad soo wado, waxaan inaad dalka kala hor imaanayso horay ayaanu ogeyn. saalixow, qad kunta fiinaa marjuwan qabla haada, arrintan horteed ayaan rajaynaynay intaan inaad la imaanaysee. atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu aabaa'unaa, waxay aabbayaalkeen caabudi jireen, waxaan hibe iyo dhaqan u lahayn, waxaan ab iyo isirka soo gaarnay, waxaan waxyaabo